بسم الله الرحمن الرحيم وحان أمه نقيا الله سبحانه وتعالى أمانت نقارسيي قوشان تاريخي أه إيوه من ردالك حلقن كي ديرا إيدادك إيو دولاد الصوماليات أي أقلين حقيجين تكيس كي شرعيه إي لغاقه هرتقي دمع هقانك كينيا أي كدونيين إني كوشيكتان قيب كميد أه بدا الصوماليات وحوها حلقن عدالدهد او كو استيسن عرقتي فوق اقوان دروكسن ديرنان ودنياد الالنتا امانده امادا اي الدفاع عدالك اي يوددك وحا قوليستي حقا وحا قوليستي سرينت الشرعيقا قوشان وحاليه شعبك الصوماليات او مروال بابا قرب اي قاشان او احا مدحدوده اي دولد اي دورتين مروال بابا او اي شعبكو كو ميدوبان ودن يده اول ميدوبان دفاعه للكوده و كان مانتا او كلاه او ان كو جوغنو قول نوسوده هيتي وحان اماد علنا ايا محكمة عدالة الدونك او اوهيلسي سرينتا شرعيقا حكم كاني واستان ادو قروح بدن او مرخاتيكا هفنانتا ايده فرنانتا محكمة اي سي جي وحاب بقادين مدن بارلمان كي استيداد اي قاتي كو آنكي آتك او قرارا تاريخي اها كاسو صلقو اها قوش اينو مانتا حيسنو كد مركي اي لالين هشيس كيس افكارتك اها اي كينيا اي مروالبا كو اندعونيس ايغو ميل مري قرار اي اغو مقعدرين دحل دور وحا حسيد مدن دور كي شرف كلها اي او قاتي مدحوينيه هوري اي دالك ولالكي حسن شيخ محمود او بلاوي قيدي سعود كي عدالة ديت اي لغو دفاعي بدا صوماليات اي اي شيغتي كين سيدو كلي وحان امانا يا اما ان امان وحيا يبو قادين اي شرف با مدن قرينا دي ايو خبردي صوماليات اي او استاقي دفاع بدينا او ايوه ريان ابوكات مونا شرمان اي الله نحرسته انجينير محمد عمر صالحي او اد ياد اوه مناي اما حميقي سو احا انو قوب جو كا احادو اما او احادو مراها تدال كي او قلي كيسكن وحان ادين حقي جنه ان شخصيات كان عن حسني اي بال دهبا كقلين تاريخ ده دالكين اين تسال نول ايهين جيلش soo socda ayagoo ku sifoobay difaaca danaha qarankooda dadka iyo dawladda Soomaaliyeed marnaba ma ilaawi doonaan xilkasnimadooda iyo hufnaanta ay muujiyeen qariiqanadii iyo khubaradii dhanka sharciga ee shirkadda Foley Hawk gaar ahaan qareennadii kala ahaa Paul Fischler Professor Philippe Sanders Professor Alain بلت ألينا مارينو يوغو دمبين إدوارد كرافن أو دولة فدرالك الصومالية ووكيلتي متلادة إيوه جيدينتا شرعية ذات دعوذين وحا إينا معنى مدن قدقة دولة فدرالك الصومالية إي حر إيه همينبا وتاقنا لصعودك مامولك إيوه اسكو حركة دعوذين إي وهو قاميناي رئيس وزارة كوحيينك حكومة مدن مهدي محمد قوليد خضر أين كميدة هايين تنجريه هوري دالكينا وفردي بروكسلس تنجري علي سعيد فقي حيراليه هوري دالكا أفوكات أحمد علي داهر إيو حيراليها هاتن قريقان سليمان محمد محمود قرين حمزة إبراهيم عبد الله تنجريه خوري قرامي دميدوبي مدن يوسف كراد عمر إيوه تنجريها هاتن مدن أبوكر طاهر عثمان أبوكر بالي دفاع هانتي دينا قرن ما هين وحفوض مركي لأيغوه إن أنا هاي داد يدولد لدالة دعاية ظروفه آدياد وادك كان سوى كبانايا سندا بدن أو بربر يدولد لآنا هدنا كو شقيه تاغيرده ودنيات
iyo isku duubnida ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed taasoo nasiisay dhirigelin iyo awood dheeraad ah oo aan ku ilaalineyno ama aan ku wadeyno halgankeena shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin tan iyo markii la i doortay waxa nala soo gudboonaaday culaysyo siyaasadeed amni dhaqaale iyo dibnaasiyadeed oo hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ka leexiyaan dadka iyo dawladda Soomaaliyeed dhabaha ay doorteen oo ahaa in kiiskan aan looga hadlin meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda ee adduunka saddex bilood kadib markii aan xafiiska la wareegay hoggaanka Kenya waxa ay go'aansadeen oo si bareer ah u bilaabeen faragelinta siyaasadda gudaha dalkeena iyagoo gudaha dalkooda ka soo abaabulay ururo siyaasadeed oo ay uga dan lahaayeen inay culays jahwareer iyo xasilooni darro siyaasadeed kaga abuuraan gudaha Soomaaliya ujeeddada ka dambeysa ay ahayd inay ugu gool xeerto inaan dib ula soo noqono dacwadda badda cadaadis awgiis kadib markii ay Kenya ku guul daraysatay cadaadiskaas waxa ay bilowday inay xadgudub toos ah ku sameyso qarnimada hoggaanka dawladda Kenya waxay galiyeen maal iyo waqti badan in siyaasad ahaan nala go'doomiyo oo dawladaha dariska ah iyo guud ahaan qaarad Afrika iyo beesha caalamkaba ay naga gudbiyaan sawirro been abuur ah oo aad iyo aad u foolxun sawirkaas oo dhaawac iyo bahdilba ku ahaa sumcadda dawladeena soo kabanaysa fariimahaas khaldan oo lagu baahiyay wargeysyada caalamka iyo kuwa gudaha ee Kenya oo lagu beegsanayay shakhsiyan madaxda dawladda si sumcadooda loo dhaawaco hoggaanka dawladda Kenya waxay abaabul ciidan oo lid ku ah madaxbanaanida iyo danaha shacabka Soomaaliyeed ay ku fulisay duqeymo dhulka iyo cirka ah oo aan loo meeldayin dhibaatadaas oo galaaftay naf iyo maal muwaadiniin Soomaaliyeed oo birmageeda ah waxaa sidoo kale xusid mudan ama la xusi karaa burburka loo geystay magaalooyin iyo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee ku teedsan xuduudaha labada dal Kenya waxay qaaday tallaabooyin ugub ku ah curfiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee dalalka gobolka iyadoo isku dayday in la curyaamiyo dhaqaalaha dalkeena kadib markii ay olole xoogan ka bilowday xarunta qaramada midoobay kaasi ujeedkiisu ahaa in Soomaaliya lagu soo rogo qaraarka tirsigiisu yahay 2067 oo ay Kenya uga dan lahayd inay ku xayirto kulana wareegto hantida ganacsada Soomaaliyeed iyadoo lagu suntayo argagixisnimo xukuumadda Kenya waxay qaaday jid kasta oo ay ku carqaladeynayso habsami u socodka dacwadda badda isla markaasna ay ku doonayso in qol mugdi ah loogu xalaaleeyo baddeena iyadoo ka dhex bilowday ururada heer gobol heer qaaradeed iyo heer caalami ah hagardaamooyin lagaga been sheegayo dowladnimada Soomaaliyeed iyo halgankii xaqa ahaa ee aynu ugu jirnay difaaca baddeena annagoo u marayna dhabaha cadaaladda iyo xaq soorka ee dunidoo dhan ku midaysan tahay kadib markii aan ka dhagaadagnay cadaadiskaas caalamiga ah wuxuu hoggaanka Kenya bilaabay inuu toos u fargeliyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyagoo afduubtay hannaanka doorashada Jubbaland arrinkaas oo ay ka biyadiideen ama ay ka gelgasheen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan waxgaradka aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta deegaankaas waxaanu garowsannay in tallaabooyinkaas guraacan ee ka dhanka ah madaxbanaanida Soomaaliya ay u qaateen madaxda Kenya si madaxda Soomaaliyeed ay u fuliyaan danahooda iyo damacooda ku wajahan boobka badda Soomaaliyeed
iyaga oo marar badan si aan ka basha lahayn noogu xaqiijiyay inay si buuxda noogala shaqayn doonaan ama noogala shaqeynayaan hagaajinta xiriirka wada shaqaynta ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland haddii aan ka tanaasulno dacwada badda shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh mudanyaal iyo marwooyin waxaan u dhaarannay inaan ilaalinno ammaanada aan u qaadnay shacabka Soomaaliyeed damiirkeenna marnaba nama siinayo inaan dhaxalka jiilasha soo socda ku beddelno dana shakhsi ah ama dana siyaasadeed ama mid dhaqaale iyo mid kursi oo madaxweynadkiisa uu kooban yahay waxaanu door bidnay inaan marnaba aynan qaadan gunnimo dharag leh aanu ka dooranno gobonimo gaajo leh talaabo kasta oo aan qaadnay iyo go'aan kasta oo aan gaarnay waxaa halbeeg u ahaa ilaalinta qabka Soomaaliyeed qarnimada Soomaaliyeed midnimada Soomaaliyeed iyo sharafka dadka iyo dalka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaa maragma doonta ah in cadaadiska iyo fargelinta qaawan ee hoggaanka Kenya aysan ku koobnayn dowlad goboleedyada dalka oo kaliya balse waxa ay marar badan si bareer ah isugu dayeen inay khilaafaad ka dhex abuuraan hoggaanka dalka dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ixtiraamaysa shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah waxay cadeynaysaa inay u hoggaansamayso go'aanka maxkamadda annagoo ka rajaynayna dowladda dariska aan nahay ee Kenya inay ilaaliso sareynta sharciga caalamiga ah ayna iska iloodo damaceeda ku salaysan marin habaabinta iyo boor isku qarinta taasoo beddelkeedana ay go'aanka maxkamaddu u aragto fursad lagu xoojin karo xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee dariska ah Soomaaliya inay Kenya daris la noqoto ma dooran ee Allah awoodda leh ayaa qadaray waan isku qasbannahay inaan nabad iyo daris wanaag ku wada noolaano Soomaaliya taas ayay ku taamaysay weligeedna ka go'nayd haddana soo dhaweynaysa shacabka Kenya waa shacab wanaagsan oo nabad jecel waxaan rajaynaynaa hoggaankooda inay mudnaanta siiyaan sidii gobolku u noqon lahaa meel nabdoon oo barwaaqo ah shucuubtiisuna ay si wada jir ah u baadi gooban mustaqbal wanaagsan iyo barwaaqo sooran loo dhan yahay maadaama maxkamadda cadaaladda adduunka ay go'aan meel mar ah ka soo saartay qadiyadii xudunta u ahayd khilaafka labada dal waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojinaysaa ama adkeynaysaa nabad ku wada noolaanshaha iyo wax wada qabsiga labada dal iyo labada dad iyadoo meel looga soo wada jeesan karo ama looga soo wada jeesanayo argagixisada duulaanka ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh mudanyaal iyo marwooyin waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed sidii geesinimada iyo hagar la'aanta lahayd ay u garab istaageen dowladdooda muddadii ay socotay dacwadu iyagoo aan u kala harin difaaca qadiyadan guushani ma aha mid u soo hoyatay cid gaar ah mana kala lahaa muxaafid iyo mucaarad mana aha libin ay leeyihiin shakhsiyaad kooban balse waa guul ka dhexaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waana guul dhaxal reeb u noqon doonta jiilka soo socda waxaan rabaa inaan fursadan qaaliga aan uga faa'iideysto inaan ku dhiirigeliyo siyaasiinta walaalaheena ah inay muujiyaan midnimo isku duubni iyo in si wadajir ah looga shaqeeyo ilaalinta danaha guud ee qarankeena leeyahay annaga oo meel iska dhigayna danaha shakhsiga ah iyo aragtiyada kala duwan ee aan ka leenahay siyaasadda Soomaaliya ha guuleysato Soomaaliya ha waarto wabillaahi tawfiiq
دل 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 باي دل كيسا تلقو ساقينا تريدي سوائي فحاتا جيسا دل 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 باي دل كيسا تلقو ساقينا تريدي سوائي فحاتا جيسا Turkan lagu doday, diktator lagu donay. Dar Ahmadi siyo, daru jadid ku donay. Das Turkan lagu doday, diktator lagu donay. Dar Ahmadi siyo, daru jadid ku donay. مدقنا مدورينا مدقنا مدريلنا لبدا ديدادوه دولكا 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 دارا في غضي مدقنا مدورينا مدقنا مدريلنا لبدا ديدادوه دولكا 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 دارا في غضي ترمي قادو بنايا دادكا دنيا داتي رنايا دادكا وحدا لمن تاكو بحي طوفان دوناكو كعشي دفكنا كوشي داي دي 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 إسباهاي سيغا دي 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 دوران دونكا مني مدى تلكينا دورمي قادو بنايا دادكا دنيا داتي رنايا دادكا وحدا لمن تاكو بحي طوفان دوناكو كعشي دفكنا كوشي داي دي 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 إسباهاي سيغا دي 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 دوران دونكا مني مدى تلكينا دمو الجديد محايكا دون تاي دستوركي دولمي دولمي دها دي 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 محوك دي داي دربان كودا دمع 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 وادن كل دمني دمو الجديد محايك دون تاي دستوركي دولمي دولمي دها دي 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 محوك دي داي دربان كودا دمع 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 وادن كل دمني دي دي يا دم الجديد دوغا وي دادو ودا نور دوغا دي يا دد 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 دادو ودا نور دوغا وي دد دي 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 يا دم الجديد دوغا وي دادو ودا نور دوغا دي يا دد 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 دادو ودا نور دوغا وي دد دي